dabkan oo kacay barqadiisa ka abaaro 8 iyo rubi ayaa burburiyay dukaano badan oo ganacsi kuwaas oo hanti badan taalay. Boqolaal ka mid ah shacabka xerada qaxootiga xagardheer ayaa isugu soo baxay xakamaynta dabka oo ahaa mid xoogan. Jawiga ayaana ahaa sida tan xilligaas. Ku dhawaada 40 dukaan ayaa lagu qiyaasay goobaha gubtay waxaana ku basbeelay hanti badan oo ay lahaayeen dad masaakiin ah. Dabku ka kacay tiirkaas aad u jeedo hadda oo tiirkaas dhexe ayuu dabku ka kacay, wuxuuna ahaa dabkaasi ka kacay baabalaytinka, kadibna si dhaqsa ayuu u huleelay oo u gaaray bakharadi kaleeto. Inaan damina isku daynay, awoodna waan u weynay lagu damiyo alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda muddo 2 saac ayuu dabku socdaa, qadar 2 saacna uu bilowday 4 qadarba hadda aan ku sugannaha malayaa. 2 saac iyo 12 daqiiqo intaa dabku lala xarbinhayay. Alxamdulilah ilaahay baa mahad iskale. Khasaare aad u fara badan ba hadda muuqda u jeeda adiguba. Dukaamo aad u fara badan iyo sokor fara badan iyo dad badan oo maatiya oo ayaga meesha wax isaga gidan bakarleh ayaa meesha ku basbeeleen. Raashin fara badan iyo hanti fara badan baa meesha ku gubatay u jeeda. Dabkana wuxuu ka kacay baabalaytinkan oo dabkan magaalada u xiran koronto ka kacay dab. Marka 2 saac iyo waxba ahayd sida 2 saac oo dabku kacay. Alxamdulillah 2 saac iyo qadarna hadda waa la dabinayaa dabka. Maxaad isticmaalaysaa markaad dabinaysaa dabka idinka? Waxaan isticmaalaynay badaylo iyo carro biyo. Qaar dadku dad badan baa xataa ku dhaawacmeen oo faraha laga xiray waa arkayaan dabkan ku dhex jiray. Alxamdulillaahi dadkan waa dad walaalaheen, anigu bakhaarkanaan leeyahay dadka hadda ka badbaadaan ka mid ahay. Laakiin waa walaalahi waxaan gubteen oo si ogamaana badbaadin haddii loo fiiriyo oo musiibadan way nagu dhacday. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Intuu dabku socdayna waanu taagnayn oo waanu xarbinaynay ciid iyo badaylo iyo waxaan u isticmaalay iyo guryahan qaybta hore dubinaynay oo dabka qaybta soo haymay qaybta kale aan guryaha aan sii dubinaynay. Booyadu maxay naga caawisay markay idin imaatay? Booyadu waqti dambe oo habsan ay noo imaatay oo xoogii guryaha dubinay wayna gadaal way naga caawisay. Laakiin guryaha waxa dumiyay ee dejiyay dabka shacabku ahaa. Bakhaarada maxaa u badnaa ku jiray? Yaa bakhaarada badeecaan waxay ku jirtay? Bakhaaradan bakhaarku dabku ka kacay sonkor iyo raashin fara badan oo badeecaa ku jirtay. Bakhaarada waxay iskugu jiraan raashin kan caadiga ah, bakhaarleyda caadiga ah oo ay dadku ay haweenki iyo waxaas ay gadgataan iyo badeecooyin fara badan iyo bakhaaro dukaamo aad hadda arkaysa sonkorta qawga la eg aad arkaysa hadda waa sonkor waxaas gubanaysa iyo bariis iyo saliid weeyaan. Marka hanti aad u fara badan baa ku gubatay oo la xisaabi karin hadda. Qiyaasta meeqa dukaan waa? Dukaamada lama qiyaasi karo sheekh. Shacabka ayaa isticmaalaya carro biyo iyo xooggooda sifo ay u damiyaan dabka oo ahaa mid aad u xoog badan dabayl ay ku jirtay. Qaar ka mid ah guddiga ganacsatada suuqa Xagardheer iyo hoggaanka bulshada ayaa warbaahinta la wadaagay qaabkay wax u dhaceen. Saaka abaarihii 2 saac iyo wax la jiro markii ay ahayd
magaalada dabba ka kacay xagadheereen waxa caado u lahayd intii maxaan ku raadahay ilaa subdadii 30 sano qaxootiyada ay joogeen in markasta dab uu ka kaco magaalada magaalada gudadii ugu dambeysay ee ay gubatay waxay ka dambeeyay plan fiican baan u sameeyay oo jidad baa muxuu isgogoynaya oo 6 mitir iyo 10 mitir ka kooban baa loo sameeyay magaalada muxuu aha xariiqa qaxootiyada saddexda waxaan u maleynayaa mid ugu plan fiican inay tahay xagadheer iyadoo muxuu aha waxoogaa ganacsatada ee jidadka qaarkood naga xirxireen oo bustooyin iyo waxyaabo ay ku xireen laakiin waa hawl fudud oo dabcan markii loo baahdo maxaan ku raadaa dib loo habeyn karo saaka 2 saac iyo wax la jira markay ahayd baa dab ka kacay magaalada qayb ka mid ah hal sektor baa gubatay magaalada plaankeeda waxa weey 10 guri ay isku xiran boo jid baa labada dhinac ka maraya marka qiyaas aan filay ilaa 10 guri oo istoora iyo muxuu ahaa business kale gedisan waxay ka koobnaayeenba yaa dabkii uu qabsaday waxaana aad isleenahay in uu dabkaas ka kacay korontada muxuu ahaa magaalada ku jirto magaalada 2 koronto baa yaala Kenya Power iyo matoor caadi ah oo iska maxaan ku raadaa dad private u leeyahay labadaba way ka jiraan muddadan 7 muxuu ahaa Kenya Power way naga maqneed ciladooyin baa jiray matoorada kale caadiga ah baa sameeyay inta badan Kenya Power iyo matoorada caadiga dabka kaciya laakiin Kenya Power xalay soo hoyatay marka inuu iyada ka kacayna ma naqaan iyo matooradii inay yihiin laakiin goobahan hadda maxaan ku raadaa dabka uu ka kacay meesha uu ka kacay waxaan nagu war ahad daqiiqada ka hor aan maqlaya meel maxaan ku raadaa moobilada lagu hagaajinayo inuu dabka ka kacay guryaha way banaayeen laakiin godku uu ka kacay laftigiisa inuu ahaa meel matoorada lagu hagaajinayo hadda dhow li sheegay marka sidaas darteed gurmadna waan helay oo maxaan ku raadaa Red Cross baa noo soo gurmatay dawladdana waa joogtaa ilaa had maxaan ku raadaa sektorka isku xiran ee jidka labada dhinac ka maraya intaasoo maxaan ku raadaa dhibaatada ay nooga kooban tahay hadii Ilaahay intaas nooga najeeyo oo sidaas maxaan ku raadaa had ka dibna muxuu ah wixii programyo iyo nidaam cusub ah oo dardargelinaya sidii maxaan ku raadaa dabkaas lagu xakamayn lahaa ilaa had waanu ka tashanaynaa hadii aan magaalada xagadheer aanahay aniga Saleeban Axmed Shuuriye waa odayga muxuu ah areagan xagadheer waa ganacsatadana qaarkooda baa qadka ku jira oday maxaan ku raadaa isagana wixii xogaala aan weydinayna ku soo dhaweynayna waxaan leenahay intii muxuu ah masiibooyinka ay ku dhaceen waan oga tacsiyeynayna dabcan xagadheerna waxay caado u leedahay masiibooyinka maxaan ku raadaa marka ay si guud u saameeyaan unbaan waxba la isku qabanin laakiin inta badan haddii masiibooyinka ay kooban yihiin waa loo gargaar fidiyaa oo kuwaas yar muxuu inta badan ilaa had waxba la qabta marka waan ka xunnahay muxuu ahaa culayska nagu dhacay aygu Cali Kaynaan Maxamed laakiin Cali Dimaal baan ku magacdheerahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dadka noo soo gurmaday iyo dadku dhibka ku dhacay iyo dhammaan dadka ku nool xagadheer waan salaamayna marka ugu horeyso martida sharafta leh waxaa ka dhacay xagadheer shil baa ka dhacay oo dab ah waxaan filayaa adiga hal section oo ilaa iyo 12 store ahba hadda naga gubatay oo noocyo fara badan isugu jira cosmetic iyo alaabad waaweyn isugu jirta marka alxamdulillaah ilaahay baa mahad leh sida ay masiibada u dhacday xilliga ay dabka uu qabsaday marka aan fiirino ilaahay wuu noo nimciyay intaa ilaahay nooga ekeeyay gurmudna waan helnay oo ma garanaysa alxamdulillaah baa mahad leh aad baan uga gurmaday dabka meesha uu ka kacay waa meel lagu hagaajiyo moobilada iyo waxyaalaha noocaas lagu hagaajiyo korontona ka kacay ninka asagana korontada midda macbilka ee matoorahan uu isticmaalaa midda Kenya Power uu isticmaalaa labada korontaba uu isticmaalaa hal nooc kaliya ma isticmaalo marka ma dhihi karno Kenya Power dabkeeda waa in ma dhihi karno waa dabka kalena ma dhihi karno sababtoo ah ninka labada nooc buu isticmaalaa halka ayuu ka kacay waxaan xaqiijinaynaa in macnaha ay koronto uu ka kacay dabka asaga xilli 2 saac iyo waxba ay la sheegay dadka adiga 2 saac iyo 20 meelahaba ee markuu dabka kacay gurmad fiican baan helnay waa la xakameeyey waxa aad noo caawiyey masiibadii hore ee hadda ka horna qabsatay xoogaleed markay dhacday dadaal fara badan oo aan sameynay oo wadooyin waaweyn aan bixinay ayaa aad aan uga ceymanay inkasta oo dadka wada kasta loo bixiyaba haddana ay sameeyaan ay wadooyinka ay ku sikadaan oo waxyaalo badan ay dhibaato ay nagu hayaan laakiin masiibada hadda maanta dhacday masiibada hore iyo wixii dhici jiray aad bay aga sahlan tahay sababaha ee sahlayna waa ilaahay mahadiisa iyo macnihii dadaalkii hore oo aan sameynay ayay macnaha
badbaadadaas aan ku helnay. Waxaad ugu baaqanayaan waa gaareen, kuwa ganacsatada iyo mararka qaar iyada lafteeda waxaa la sheegay marka dabka la dabinayowaxaa la sheegaa dadkii wax dabka laga damin laayahay oo meesha kusoo xumahayaan oo laga shaqayn laayay, kuwa maxaad ugu baaqanayaan? Wallaahi dadka wax jeclaa iska hayso, markii aan fiirino bulshada aad bay u dadaaleen dadka ku nool Hagardheer. Nin kastaba wixii tabadiisa uu qaban karo, ninkii carro isticmaali karo, ninkii biyo isticmaali karo, dadweynaha ku nool aad bay usoo caawiyeen. Dadaal zaa'id ah bay sameeyeen. Wax laakiin carqalad ah oo dadweynaha xaggiisa ka imaada oo hadda aan arkayna maanta dhacdada aan na qabsatay ma jirto. Dukaamo badan baaba ayaa soomaayaal alaabta lagala baxayo laftoo sii cabsanaya. Maya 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 wax badan baa la bejiyey oo dadku gaaray alaabta. Nin kasta oo wixiisa la carari karo uu la cararay. Dabcan meel haddii uu shil ka dhaco dhibaatooyin fara badan baa dhacaysaa, waxyaala badan way dhici karaan. Laakiin gurmad iyo iscaawin ma ogiyo. Wax hadda dhac ah mase bililaqa ah oon aragnay oon caddayn karna ma leh. dhankooda shacabku khasaaruhu soo gaara iyo warbaahinta la hadlay. Cabdi xasan baa ku magaranaya, cabdi xaraash baa la yaqaan. Magaaladaas ganacsiga alaabta kor laga keenay jumlada tafaariiqa aan xaraashi jiray, alaabtaasaan gadi jiray. Hataa dad aan qaar ka soo qaada jira, hataa macnaha aan u xaraashi jiray anigana kuwa waa isku darsan jiray. Wixii dhan waa halkaas ku gubtay saaka. Marka kulley arrin qorneed waa, aniga waxaan garanayay maaha. Anigana magaalada xaafadaan iska jiifay ma ogeyn macnihii. Waa soo daahay meeshaan ku soo daahay, saddex saac aan soo galay suuqa. Hadaa imid gurigaan ololahay umid, meesha dabkii ololeysaan umid. Maxaan ku hadlaa marka? Maxaan dareemay khasaaran bay u dhacay sama. Dhibkan waa soo noqday muddo badan Hagardheera. Marka dhowr sano kadib macnaha uu soo noqdaa meel ay dhibka ka jiraan ma garanayn. Laba arrimood yaan rabaa inaan soo jeediyo. Waxaa la yiri anahari looma hadla meeshu ka haraa laga hadlaa. Kow, xagga dadka maamulka iyo guddigu waxaan ugu baaqahayaa in dadkan masaakiinta oo dhibka gaaray wixii loo qaban karo loo qabto. Waa mid. Midda kale in haa, midda kale dadka meesha degan oo guryaha leh ha ka taxadireena macnaha jikooyinka dabka uu ka dhalana, sida maaragtay gabdhaha shaha karsada oo kaleeta burjikooyinka markay macnaha tagahayaan hadamiyeena. Waxaa jira dad macnaha burjikada intaa maaragta dhuxulo ku duugta haddana hadhow si ay dab aga horsadaan sidaa u isticmaala ha yeelina. Burjikada markaad ka tagaysa gabadha shaha karsanays, waxaan ugu baaqay adeecad waa wada haysataan, waa dhegaysanaysaan codkayga. Burjikada ha la damiyo, dhuxusha ha la hubsado, dab biyaha lagu shubo. Middaasna waa intaas anaga baxayaa. Midda kale inta dhibka gaaray allah u booga dhaya ilaah idinkiis. Waxaanan codsanhayaa dadweynaha Hagardheera dadkaas in loo gacan celiyo. Maamulka xaggiisana waxaan ka codsanhayaa, guddiga ganacsatadana waxaan ka codsanhayaa, iyo maamulka maarata locationka in ay dadkaas wixii la qaban karaan u qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaa gurmad ka qayb ka ah hay-adda lanqeyrta cas ee Kenya Red Cross. Cabdirashiid Looban waa madaxa qaybta dabdamiska ee hay-adda Kenya Red Cross xafiiskeeda Dadaab. Waxaan u imaanay, waxaan ka socdaa Kenya Red Cross, waxaan u imaanay dabkii ka kacay abaarihii 1845. Ilaa haddana waa ku jirnaa dabkii. Khasaaraha lama cadadi karo. Hal qof keliya wuxuu sheeganayaa ilaa 4.5 million. Dukaamada gubtay waa 40. Dabkan wuxuu ka kacay shoog wiring, problem of wiring. Dukaamada waxaan wajahadan oo keliya waa 10. Layn wuu sii jeedaa, layn xabku sii jeedaa, layn kalena wuu sii jeedaa. Marka wajahadan maadaama si fiican ay u cabiran tahay waa 10-10. Taas way 40 meheradood wey oo isugu dhex jira raashin, kuwa lagu gado mataqaanaa elektronik oo wiring, kuwa lagu sameeyo telefoonada, kuwa lagu gado cosmetic oo lagu gado
kuwa dharka lagu gado taas isugu dhex jira 10 minutes after 10 minutes sabto 745 845 and also report grey 55 na wajoo ha dabki baan la dagaalanay waan xakameeyay inuu soo gudbinna waaxiga kale afartanka tukaana dabka uu qabsaday baan ku okeenay ila haddana meesha ciidada muul dhaafin dabka waxa kamaysan yahay heerada la isticmaalay waxa lagu waxa loo socdo waxa lagu hortagaa dhinaca uu dabka u socdo ama dabaysha u socdo ayaa laga wajahay in lagu horistaago inuu dabka gudbin waa marka sidii baan yeelay wajahadu u socdaan ka xakameeyay kadibna geesahan ka jarnay waa circle gareenay si wareegan u xirnay gudii kaliya noo aray markaa dabku si faafay dabaylaha oo kale waxyaalahan dareeraha sida naaftada baasiinka waxyaalahan cosmetica oilka saliid raashinka waxyaalahaas fara badan ayaa keenaya sifaf iyo korontada lafteeda waa yarinka lafteeda ilaa hadda wax dhaawac soo gaaray inta ka waraysana ama wax dhaawac ku dhaawac maya wax ilaa hadda dhaawac injiriyan nama soo report gareen sababtoo shaqadanada ahayd inaan u gurmano oo nageyno isbitaal ilaa hadda ma hayno qof dhaawacay biya way go'een intay socdeen wallahi gaariga waa wuxuu qaadaa 10,000 liters dabkii aan ku xakameynay waan hareereynay dabkii markaan geesaha ka daminay gudihii ku xakameynay ayuu biyihii noo go'een kadib waxaan doonanay biyo kale imilatari waxay nagu qaadatay 7 daqiiqo inaan biyo kale la nimaano dadka shacabka maxaa looga baahan yahay sida loo tago dabka inay ka digtoonaadaan isaga durkaan even xataa qiiqan waa poison waa sun qiiqan dadku waxay u baahan yihiin hadda qiiqan uu ku baxay inay cabitaan badan oo sameeyaan caano oo kale sababtoo ah sambabada iyo habdhismeedka neefsigu waxyeelayaa dadka marka inay ka taxadaraan wixii xoog leh oo ka qayb qaadan kara damintiisa waa okay laakiin inay ka foojugnaadaan sababtoo wax kastaa dhici kara waxyaalo ayaa qarxaya qarxayaa ka dhexdhacaya saliidihii gaaskii caanihii everything waa qarxaya marka inay ka fogaadaan taas ayada waxaa weeye waa qoladan local government waxaan ka codsanaynaa inay jidadka dib ugu noqdaan because waxaa noo suurageli weyday wadooyinka qaarkood inaan mari weyno oo ciriiri ah taasoo keenaysa caqabad nagu noqoto inuu dabki nagu daaho damistiisa boqolkiiba hadda 97 waa daminay saddexun baana dhibaysaa saddexdaasna waa meelo yaryar oo iftiimayo jaakol dhuxulo ah ayagana waxaan rabnaa inaan baktino laamaha ammaanka ayaa si weyn uga qayb qaatay daminta dabka iyagoona amniga sugayay walow shacabkuna ay bixiyeen dadaal badan iyo gurmad aan loo kala harin magacayga waa xasan geed maxamed waxaan ahay ward adminka faafi dhigooga dowladda government county government si wax u dhacana waan aragnay actually runtii arrintan dabka markay bilaabanaysay anigoo xafiis ku jira ayaa qola ganacsatada ka mid isoo wacday waxay dheheen magaalada ayaa hadab ka dhacay isla markii waa respond garay telefoonka markaan jare waxaan u wacay qolada red cross maadaama dowladda hadda dabdamiskii aanta ay ka dhoweyn waxaan u wacay red cross after within they have respond me well su oo degdeg ah ayaa noola hadlay markii 5 minute iyadoo qaadanin waa imaadeen dabka hadda waa la dami alxamdulilah laakiin dabka sida la sheegay wuxuu ka bilowday meel oo mpesa aheyd oo xoogaa mobile lagu hagaajinayay runtii ciladda jirta waxaa waaye xagga dheere we have two generators bas waxaa la isticmaalaa dabka oo generators iyo kenya power cilladda hadda maanta meesha wax ka bilowdana waxaa waaye maalmahan dambe xoogaa waxaa jireen dadka ay ka cawanayeen qolada kenya power taasoo walahadal noo socdeen maadaama aniga hadda fasax ayaan ku maqnaa labo bilo aan maqna hadda imaade marka isbuucaan imaadan waxaan ku tali jiray inaan qolada kenyabawa iyo magaaladii iyo qaabkii loogula shaqayn lahaa in la hagaajiyo qoladii maantaan ballansanayn laakiin nasiib darra maanta aan ballansanayn oo qoladii kenyabawa ay imaanin waxaa kacay dabkii xoogaa dhibka jira waxaa waaye dad oo reex waxaa jiraan bulshada ka mid ah oo dabka kenyabawa waayaro ka sumeeyeen taasoo oo si qarsoon ah ay u sumeen in badanna waan ka advise garaynay inuu dhib ay keeni karto
magaalada ma aha marlawaad intay gootay hadda kor waxa jirtay saddex jeer kor ay gootay markan waa markii afraad laakiin maanta saameen aad weyn buu saameeyay in yar oo bulshada ayuu saameeyay dabka sida uu kacay iyo sida loo gaaray xogaha way kala bedelnaayeen dadweynaha ay xaga dheereen waxa u sheegaynaa hadda magaalada marka dhaxmartid wadooyin badan oo magaalada ay leedahay jira wadooyinkii way xireen bulshada ay xirtay dadweynaha xire because dabkan hadda intan muusii socdeen wadooyinka ay furnaan lahaayeen waay gaariga dabdamiska meel walba oo imaan lahaa hadda waxay noqotay one main road inaan u isticmaalo oo dabka looga damiyo soo haddana waxaan ka codsanayaa raaxaga dheere mar walba dowladda hadda kan amiga hadda waxa toonyo la sumeynay ma laha waxaa jir jirta horaan dabka markuu kaco in tuugada alaab ay xadi jireen hadda sida actually waxaan aad iyo aad u dhiirigelinay national government qolada security-ga iyo qolada ishay leaders-ki iyo ganacsada inaan u garab istaagnay hadda cid aan umalayna dib wixii ka soo bixi doono ma sheegi karno laakiin hadda waxaan dareensanahay ilaa hadda wax xaditaan inay la sameynin weli askartana ay joogto amigina uu fiican yahay dabka uu kacay waxaan haddana sii taxuujinayna sida oo dhaqsi badan inaan arrintaas waxweyn aan ka qabanno tan kaloo jirto bulshada oo baaqay waxaa waaye wadooyinka xiran oo bulshada ay xireen waxaa jira wadooyin aan la mari karin oo alaab bustaynya ala jingooyin ay xirantay waxaan jeclaa sida oo dhaqsiba magaalada inay meel walbo busta ku xiran ama wado walbo xiran sida oo dhaqsiba inaan furno si hadda kadib dhib u imaado wadooyinka loo maro saba ahaatee ma aha markii ugu horreysay oo suuqa ganacsiga xerada qaxootiga dhagaxley uu dab qabsado khasaare badan ay ka soo gaartay ganacsatada walow dababkii hore ay dhici jireen xilli habeena waxaana inta badan la isku raacsan yahay inuu dabkan ka dhashay cilad dhanka korontada ah maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa xerada qaxootiga xagardheer